marka hore muqaalkan inta gudaha u sii gelin u ducee dadka halkan ku geeriyooday kuwa dhaawac ahne wili waxa jira dhaawacyo yaalo degmada kaxda ee dowladka muqdisho halkan waxay ahayd goob dadku inta badan magaalada muqdisho iyo degmooyinkeeda kala duwan inay ka tagaan dabadeedna ay tagaan wadadan dheer ee quruxda badneed ee inta badan dhalinyarada isticmaasho aaladda tiktokga ee u tagi jireen inay ku duubtaan muuqaallo bilicda degmadan ay ku soo bandhigaan qaarkoodna sawiro ku galo daqiiqado yaroo kooban ka hor magaalada muqdisho iyo duleedkeeda hal mar ayaa la wada maqlay dhawaqa laba jug oo isxigxigto inta badan dadku way garan waayeen halka saxda ay tahay laakiin ugu dambeyn waxaa la helay muuqaalada iyo sawirada iyo goobtii saxda ahayd ee qarax la dhigay dabadeedna lagu dhibaatay dhalinyaro soomaaliyeed oo iskugu jira rag iyo dumar waa mid ka mid a muuqaalada ugu naxdinta badan ee toddobaadkan laga tabin karo magaalada muqdisho degmada kaxda iyo guddoomiyaha joogaba waayahan damba guddoomiyaha iyo laamaha ammaanka ee jooga degmada kaxda waxaa aad loogu dhaliilayay sugid la'aanta degmada ammaankeeda iyo si lamida in shabaabku ay ka tuuraanba hoobiyaal meelaha kale ama degmooyinka kale ee magaalada muqdishona inta badan hoobiyaha ay ka tuuraan wadajir iyo garoonka diyaaradaha saameyn ku yeelan jiray maalmo kahor waxaan arkaynay qoys soomaaliyeed oo sheegay in iyaguna xaalad amni daro daraaddeed uu guuray laakiin mar kale maanta waxaan arkaynaa qarax weliba laba qarax oo isxigxigto halkan waxaa yaala meedad bacriminta i v f waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan alla ayaa bixiye iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta marwa fertility center muqdisho taleh wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo iyo dhaawacyada inta badan sawirada qaybo ka tirsan waxaan kugula wadaagi doonaa linkiga telegramka oo aan kuu soo dhigi doono laakiin haddii uu jiro qof ka mida qoyskaaga oo aad weli la'dahay oo telefoonkiisi la'dahay fadlan tag isbitaalada ku yaala muqdisho si aad u soo heshid xaaladda markaa uu ku jira haddii uu geeriyooday iyo si lamidaba haddii uu dhaawac yahay fadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanaa dadka qaar oo ehelkooda weli nool iyo geeri kula inaad la wadaagtaan halkan waxaa yaala dhaawacyo meedad qaarkoodna waa la kala garan la'yahay sawirada inta badanna waxaa kuu geyn doonaa linkiga telegramka booqo oo arag dhibaatada qaraxa uu geystay durbo halkan waxa ka dhacay ciidanka dowladda ayaa ku baxay kuwaasoo halka doonayo inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee goobta qaraxa uu ka dhacay degmada saldhigeedii booliiska iyo nabadsugidda ayaa hadda iskugu yimaaday eeriyada qaraxa uu ka dhacay oo ahayd waddo waddooyinka ka mida kuwa ugu quruxda badnaa oo sawirada lagu geli jiray taasoo ku taala degmada kaxda hadda haddii uu jiro qof kaa maqan fadlan la xiriir saldhigyada kala duwan ee ku yaala kaxda iyo si lamida isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho isbitaalka takhasusiga ah ee muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5 ilaa 30 Sebtembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laabariskoobig ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jeeniska adiga ka faa'iidayso. Oo soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.